Somalia iyo Shiinaha ayaa ka siman murannada la xiriira gooni ugoosadka marka loo eego Taiwan oo sheegta inay tahay dalka madaxbanaan Shiinaha iyo Somaliland oo iyana sheegta inay ka go'day Somalia inteeda kale. Muqdisho maanta waxa ka dhacay kulan ay ka wada qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay Shiinaha, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, mudanayaalka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loo taageero midnimada labada dal iyo horumarinta dowladda Shiinaha ay ka wado Soomaaliya. Waxaa jirtay dood ku saabsan siyaasadda ah in uu jiro hal dal oo Shiinaha, taasoo ah siyaasad ay muddo dheer taageeri jirtay Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, waxa ay dhinacyadii ka soo qayb galay isdhaafsadeen aragtida ku aadan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ku dhisan wax wadaaga iyo ilaalinta madaxbanaanida labada dal. Siyaasiyaha safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo faahfaahin guud ka bixiyay ujeedka kulankan ayaa ka hadlay muhiimadda ilaalinta madaxbanaanida qarannimada Jamhuuriyadda Shiinaha. Sidoo kale waxa uu xusay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. I think Somalia is a very special partner and a very special friend in this regard. We deeply appreciate the Somali side's constant adherence to the One China principle and its forceful actions always in this regard. And in the meantime, China also has the pleasure to support Somalia in its efforts of safeguarding its sovereignty and territorial integrity. In this regard, I think that we have also witnessed some new developments on which and China think it's very important and it's China's obligation to stand with our Somali friends to just voice the position of justice in the international community. And this is what China did, and this is what China is doing, and this is what China will do in future. Mudanayaashii ka soo qayb galay kulankan ayaa dhamaantood sheegay in Soomaaliya iyo Shiinaha ay yihiin dad ay ku dheertahay qadiyadda dhowrida xuduudaha. The issue of sovereignty, unity, and territorial integrity is an issue that I hold very dear to my heart. As you may all know, that in Somalia we've had our fair share of problems in terms of striving for peace, striving for unity, and strongly protecting and strengthening and upholding our sovereignty. These are the principles upon which our nation was established, upon which our country was built, and these are foundations that will not be shaken. It reaffirms the unity, sovereignty, and territorial integrity of the People's Republic of China, acknowledging Taiwan as an attached part of China. As we uphold the One China principle, we send clear message that we stand firmly in support of unity and territorial integrity and against any attempt to undermine or challenge the sovereignty of China. China provides scholarships, gives training to expats, ministries, including Ministry of Information, where I am from. So, and during my stay in China, I have encountered many different Somalis who were there for business, for diplomatic purposes, for education, for pursuing their education. That problem we have. As you know, Somaliland, some of our leaders, they say Taiwan is a country, but all Somalia, they believe China is one. Gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Shiinaha, xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, ayaa soo koobaya waxyaabaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan iyo doodan ku saabsan siyaasadda ah in uu jiro hal dal oo China ah. Waana siyaasad Soomaaliya muddo dheer ay taageeraysay. Soomaaliya waxay u dooday oo ay taageertay in China jamhuuriyadda in China ay dib u hesho kursigii qaramada midoobay 1971-kii, sida ambassador ku inoo sharxayay waqtigaa laga soo bilaabana
Soomaaliya waxay la lahayd ilaaqaad aad u fiican dalka China oo dhinacyo badan taabanaya dhinaca horumarka dhinaca muxuu ahaa in kaabayaasha dhaqaale waxbarashada amniga tusaale ahaan mashaariic waaweyn bay China ka fulisay Soomaaliya oo tiyaatarka magaalada Muqdisho ku jiro stadiumka magaalada Muqdisho ku jiro nidaamka ama hanaanka biyo gelinta magaalada Hargeysa ay ku jirto wadooyin waaweyn wadada Hargeysa ka timaada barbare ka timaada ilaa la saxanood intan xasuusto ay ku jirto wadooyin waaweyn oo saaso kale oo mashaariic ballaaran ay fulisay dalka China marka waxaan jecelayn mar labaad ku celiyo in aniga ka socda baarlamaanka golaha shacabka siiba gudida saaxiibtinimada China iyo Soomaaliya in Soomaaliya ay dhinac taagantay China marka laga hadlayo midnimada qaranka dalka China isku day kasta oo la isku dayo in la kala faquuqo ama la kala saarsaaro dalka China waa ka soo horjeeda Soomaaliya waxaan u aragnaa hal dal oo kaliya waana intii Soomaaliya weligeed baa oran jirtay dhinac taagneedna waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa dowladda China aragtida noocaas oo kale inay Soomaaliya la dhinac taagan tahay oo aanay jeclayn ila kala qayb qaybiye dalka Soomaaliya Soomaaliya ayaa 1971 taageertay in Shiinaha uu dib u helo kursigiisii qaramada midoobay tan iyo waqtigaas Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa lahaa ilaaqaad aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya sida dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha Zakariya Ahmed Muuse TV ka Shabeelle Muqdisho Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.